waxaan u imaanaynaa heshiisyadii muddadii 6 bilood ee madaxweynaha ahayd ay dawladdaada gashay oo runtii aad moodo in ama laga goos haysto ama farta lagu fiiqayo aan tusaale u soo qaadano heshiiskii badda oo dhawaan baarlamaanka uu diiday ka madaxweyne ahaan Sheekh Shariif sidoo u aragtaa taas marka ugu horeysa dawlad waxa laga marmaan inay heshiis gasho ay imaanaysa waxa dawladdu ay ka hadlayso ama xukuumaddu ay ka hadlayso oo wax la wada gartay oo la fahmi kara ahaayeen laakiin haddana waxa dhacda nasiib darro dad badan in ay sameeyeen propaganda ka soo horjeeda heshiiskaas baarlamaanka sida aad la socotid waxa uu xaq u leeyahay waxay tahay heshiis inuu buriyo laakiin kan heshiis ma ahaan wax waa isafgarad si kastaba ha noqoto dalalka dariska hadaysan jirin wada hadal oo wixii lagu kala aragti duwan yahay aan laga helin aan laga wada hadlin taas waxay keenaysaa dhibaato ay keenaysaa marka waxaan u cadeynaa shacabka Soomaaliyeed cid maanta u taagan inay dalkaas qayb kamida ama taaka kamida bixiso ma jirto heshiisna ma ahayna wuxuu ahaa isafgarad ujeedada laga lahaana waxay ahaaday in UN-ka la geeyo maxay ahaato codsi cusub in la geeyo maadaama dhowr iyo 10 sano aysan arintaas u dhicin arintii hadda waa dhacday oo waa la gaarsiiyay hadda qorshaha loo baahan yahay wuxuu noqonaa in qoraalkii oo tiftiran iyo xuduudda anagu aan sheeganayno aan leenahay badeena waa ku egta in la gudbiyo taas aan aaminsanahay qof kasta oo qabay shaki inay uga bixi doonto marka maadaama hadii heshiiskii baarlamaanka uu diiday ka madaxweyne ahaan dad badan ku dhageysanaya maxaa laga qori karaa heshiiskaas ma u dhamaatay ama isgafaqaradkaasi wax dib ugu soo noqonayo ma aan Soomaan qadiyada Soomaaliya heshiiskaas dantii laga lahaa waa laga gaaray waa laga gudbay hadda waxa loo baahan yahay si rasmi ah in loo diyaariyo يعني isafgarad oo heshiis rasmi ah in la diyaariyo loo baahan yahay ra'iisul wasaaraha idin jawaabay wasiirka idin jawaabay aniga dhabo arkin ba warqad lagu saxiixana ma arkin meel lagu saxiixana ma ogi waxna kama ogi haday fiican tahay dadkaas iska leh haday xumaatan ayaga iska leh